بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعلى عليه سره سورة لغو مقعابي مكية مكي كسود دكتي وآياتها هذون 19 آية سقال يتوان آية دودوي سورة إنو ميشان كقرينا وحالي لسورة الأعلى أيالي لا سبح اسم ربك الأعلى وهي وصفات إلهي سبحانه وتعالى علوية هو الله إسكالي هاي وحينا كميتها مركاه سقاعدة هذا من باب تسمية الكل باسم بعده على عادة الله تعالى في كتابه شيء كلي الله سبحانه وتعالى إنو كم عابه جس كميتها وي وحي كميتها مركا عادة إلهي كتاب كيس قد راسته marka hadda suuradan waa makki jamhuurtu sidaas ay qabaan imaamu lihaq iyo dad kale oo yaraya waxay yiraahdeen waa madani marka laakin siyaaqeeda sida aanu markaas ka arkayno waa suurad makkiya maxay la waxay ka hadlaysaa usulul aqida ayada dhowrho ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaaleenaya anuba waa risaala baxsi iyo qiyaamada ay ka hadlaysaa rasuulkeena cali sallallahu alayhi wasallam waxa la wari inuu jeclay suuradatan maxay la waxay kulminaysaa culuum iyo khayraad fara badan ayay kulminaysaa oo xadiis waxaa markaa soo raac umra aisha waxaa laga su'aalay bi ay shayin kaana yutiru rasuulullah sallallahu alayhi wasallam salaada markuu watarayna wuxuu ku wataray jiray markaasi tiri kaana yaqra'u fil ula ragcada hore wuxuu ku akhri jiray bi sabbih isma rabbika al'ala wa fi thaniyati ragcada labaadne bi qul ya ayyuhal kafiru ku akhri jiray وفي سالسة رقعة سدحادنا بقول هو الله أحد والمعوذتين قل هو لا إيا مارتا برب الفلق برب ناسوكو أخرجره فهو إذا إسكالياد هاجر تسورة دانو أخر إسكالياد أول لبضيه وفك حفظ أيو دحل السياه وفك إنو حفظ كرو أيو دحل السياه محايا لقرآنك بركدي سعيك متاي بسم الله الرحمن الرحيم سبح نزهو ده إلهي سبحانه وتعالى اسم ربك ربك آقا مقع عيسى نزهو ده إلهي ربك ألع على أسر يجي هذا تسبيح ده وان صومرني قيبه إيكا كوبان تاني مركان سبحان سوقارنا إيانو كشاقني سبيح سبيح اسم ده معنى تسبيح أو أمر وي إنك صور نبي عليه الصلاة والسلام لأمر آيو مرادكو حوي العموم وآي ونبي إيه غير كيس ومدي صورنا إيالو لجي ده هاي التسبيح ذا نبي عليه الصلاة والسلام خاص كماها مركا الله وحوده سبحانه وتعالى سبح نزه نزه اسم ذا سنمارتيا سلوى لقده وصبح ربك اللي يرادو سان ميلبضو كسوه مرهي فسبح باسم ربك العظيم يان كسوه مره جنسيدي وكالوه معنو هنا وحاوي اعتقادي الله سبحانه وتعالى انو كنسهن يهي عن كل ما لا يليق به في ذاته وصفاته وأفعاله وأسمائه وأحكامه وأحكسته إلهي سبحانه وتعالى إنه كان زهنيه ومركا سلائق عنه وهينه عنان مين ذات ديس يا صفات كيس يا أسماء ديس يا أفعاشيس يا أحكام تيس ذات ذا إلهي أولا نسه وحوية إن لإعتقاديه إن إيسان لمد أهين ذواد كالانتوضو مخلوق إيسان لمد أهين إلهي جوهرية لغو صفاي مايو عرلية لغو صفاي مايو كبر لغو صفاي مايو صغر لغو صفاي مايو يوحى صغير كذو أوصاف الحوادثة صفاتك اللواء إن مركاسي أيضان لن نسه وحي نقونا إساء إن لإعتقاديو إن إيسان حادثة إيسان هين متناهيو إيسان هي وحب لماها ناقصة إيسان هين أفعاش الله أولا نزهانه وإن لإعتقادية إن إيسان أفعاش إلهي إيسان لماذا هين أفعاش مخلوقة أسماء ذا لنزهانه إلهي سبحانه وتعالى وإن لغشيقين أسماء أو كينكرة أما وهم قريكرة النقصان إلهي إسن كيسكو كينكرة واجك سو وجودك ماذا إسن كإلهي اسم وهم كينكرة لمرهو يقول إن إلهي نقصان أو كينكرة أحكامته أيضنا وحوية إن أنا مركز وحوي إن أنا لقيت جيسنين أو أن لقورين
oo nafteena markaas ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas inaan sameyno nafteena ayaa lagu kalifay, nafteena ayaa lagu kalifay, laakiin nafci ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo naqanayo ma jiro. oo acmaasha addoomaku ay sameynayaan ayaga ayay naftooda anfacaysaa, laakiin allah subxaanahu wa tacaala nafci uga soo noqon maayo. sabbix nasahow dhah ilaahay isma rabbika, rabbigaaga isinkiisa, amase waxa weeye sabbix rabbaka, rabbigaaga nasah, waxaan laayiqu hayni lafdu ismidaas waxa weeye waa iska silo, waa zaa'ida la yidhaah, laakiin zaa'ida waa laga dhowraa qur-aanka ilaahay issilaa la yidhaah. ha ahaateehe waxa weeye ayada laftikeeda sideeda waa laga dhigi karaa, ta'wiilkeedana waxaan kusoo marnay suuradihii aan soo marnay sida suuratul waaqica fasabbix bismi rabbika alcadiim iyo ayaanu kusoo marnay. rabbigii alaclaa oo sarreeyow dha ilaahay, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqa fasawaa dabeedna simay, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray fasawaa dabeedna simay, khalaqa makhluuqahu weeye makhluuqiisuu abuuray alla subxaanahu wa tacaala, markaasuu wuxuu ka dhigay mutanaasib alajzaa, jusaskiisu miday munaasib isu yihiin oysan kala tagsanayn. xayawaanka soo ilaahay abuura waad arkaysaa ajzaada uu ka kooban yahay munaasabay isu tahay, lug lug dheer iyo gacan gacan dheer iyo wax wax dheer iyo dhigka dhigka dheer iyo waxaa weeye waxaasoo dhan ma leh, waxa weeye ajzaa oo isu munaasaba oo isqaabilaysa ayaa ilaahay ka yeelay. allah la nasahaya kaas weeye, waladii rabbigaasoo qadaraqa qadiray waxuu doono oo fahadaa ku hanuunsha waxa uu qadiray, waladii rabbigaasoo qadaraqa qadiray, qadara maa shaa weeye, markaas wax kasta ilaahay qadiray subxaanahu wa tacaala. fahadaa dabeedna hanuunshayo wixii uu qadiray wuxuu u qadiray ku hanuunsha weeye. insaanka waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanuunshay, wuxuu tusiyey jidka khayrka iyo jidka sharta, xoolaha xataa ilaahay waa hanuunsho, daaqa ay daaqayaan ilaahay ku hanuunshay, dawaabta ilaahay waa hanuunsho, nolosha iyo masaalixda ay ku noosha ayaa alla ku hanuunshay. wax walba ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qadiray, haddana wuxuu u qadiray oo khayr iyo shar ah ayaa ilaahay ku hanuunshay. waladii rabbigaasoo akhraja soo bixiyey almarcaa daaqa soo bixiyey, waladii rabbigaasoo akhraja soo bixiyo u dhahay alla subxaanahu wa tacaala almarcaa daaqa soo bixiyey, waxaa la daaqayo maa yurcaa weeye, markaa uu maa yurcaa kalxashiisi sida maaragtay cawska iyo wixii lamid ah ilaahay baa soo bixiyey. fajacalahu dabeedna ka yeelow dha ilaahay waa bacda alkhudra cagaar bacdigiisa, qusaa-an dumay ka yeelow dha ilaahay axwaa oo maaragtay engegan. cawska markii lasoo bixiyo waxa weeye waxaa ku intifaacaya xayawaankii markaasi oo aanu dhaqanayni, mataacan lakumale ancaami kumaatow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala. fajacalahu dabeedna alla wuxuu ka yeelow dha ilaahay cagaar bacdigiisa weeye, qusaa-an ayuu alla ka yeelay, dumay ayuu ka yeelay, waxa weeye markaasi mid jaafoo qalalan oo burburay, axwaa oo markaasi yaabi soo engegan. waa arkaysaa cawska markii uu soo baxo, marka hore cagaar ayaa ka imaanaya, kabacdina haddana waxa weeye qorxaa ku dhacaysa, roobki markuu joogsado waxa weeye waa burburaya. allahaa subxaana allahaas ayaa nasahan weeye, rabbigaas oo sifaatka iska leh ayaa nasahan, oo waxaan laayiq ahayn ka nasahan. ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii isagoo la khidaabaya, sawnuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa hawdha ilaahay qur-aanka, falaa tansaa ma halmaamaysid. aayaddan iyaduna waxay caddaynaysaa hanuunka ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaska oo rasuulkiisa uu siiyey. markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo caddeeyey bacdigeeda hidaayada ilaahay uu siiyey khalqiga dhammaantiis, khalqiga dhammaantiis hidaaya la siiyey, waladii qadara fahadaa u dhahay ilaahay uu yiri subxaanahu wa tacaala. marka mid khaas ahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa siiyey. aayaddan hadda marka waxay ku tusinaysaa mucjisada nabi calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu siiyey, oo laba wej markaasi kaa tusinaysaa ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala oo laga khabro waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mustaqbalka markaas u xasilaaya oo alla uu ka khabro. midda labaad waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan cadiimka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu xifdi siinayaa isagoon wax daraasaynin oon ku noqnoqonin, weligiisna halmaami maayo.
sababtoo hadda annaga waxaa naga rabaa inaan daraasayno oon dugsi galno oon qur-aan ka meersanno oo aan ku nool noqonno si kale kuma xifdi karno. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiiba loo waxyoodaba horay ayuu ka xifdinaya, weligiisna ka dhumi maayo. sanuqri'uka waanu ku akhrisiyaynaa hawdha ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka, falaa tansaa, mana halmaamaysid, ilaa maa shay mooyaane shaa allaahu, alla uu doono inaad halmaanto. waxaa weeye wixii masalanba tilaawadooda la nasakhay ama maaragtay xukunkooda la nasakhay. rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau ahay inuu qirada la jahraayo markii jibriil qur-aanka akhraayo, asagoo ka baqaya nisyaan halmaan. markaasay waxay ka dhigantahay idoo loo leeyahay ha ku degdegin qirada, mar dhowna waataan soo mari jirna, ma halmaamaysidee, naftaadana ha dhibin, ali rasuulka calayhi salaatu wasalaam. markaasuu dhay ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaa maa shaa allaahu daa, waxa weeye wixii markaasi tilaawadooda markaasi la nasakhay ama laba soo dejinba, macnaha waxa weeye wixii tilaawadooda la nasakhay iyo xukunkooda macan ayaa laga wadaa, tilaawada iyo xukunkaa la isku nasakhay. taa sababun fii jawaasi isnisyaanika lahweyi, laakiin wixii la nasakhay aa layidhi tilaawadooda faqad amase xukunkooda faqad aa layidhi, ma halmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. maxaa yeela waxaa loo baahan yahay markaasi xukunkooda in markaasi dadka la gaarsiiyo ama tilaawadooda, maxaa yeela hadda aayada qur-aanka waxaa ku jira wax badan soo marnay, xukunkooda la nasakhay laakiin tilaawadooda ay joogto. ilaahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, innahu alle yaclamu, waa og yahay, aljahra jaharka, waa og yahay, iyo wamaa yakfaa, wixii ka qarsoon. waa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam qirada uu la jahraayay, jibriil markuu qur-aanka akhrinaayo asagoo ka baqaaya inuu halmaamo ayaa waxaa leeyahay isdhibinuu ilaahay leeyahay, maxaa yeelay innahu alle yaclamu, waa ogsoon yahay, caalim ayuu kul yahay, aljahra jaharkowdha ilaahay qowl iyo ficilba, iyo wamaa yakfaa, wixii ka qarsoon. wanuyasiruka, waanu kuu sahlaynaa hawdha ilaahay, lilyusraa, tii sahlanaanta badneed, shareecadii sahlaneeday annagaa kuu sahlaynawdha ilaahay. wanuyasiruka, waanu kuu sahlaynaa sayidka maxamedka ahow, lilyusraa, hawdha ilaahay, tii sahlaneeday. shareecadeenu shareeco ilaahay uu sahlay waaye, oo sharaa'icdii hore aan la mid ahayn weeye. macnahana ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay waanu ku waafajinaynaa, tawfiiq ayaanu ku waafajinaynaa, musamir ah oo daa'ima dariiqada yusrada weeye, baab kasta oo abwaabta diinta ka mid ah waxaanu kaa waafajinaynaa midda suhuuladu ay ku jirto, cilman wa tacliima, wahidaa'an wa hidaayatan weeye, waqayri daalika. saas daraaddeeda waxaa soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam weligiis looma khiyaar gelin xadiis ahay laba amar, ilaa ikhtaara aysarahumaa, midka uu sahlan ayuu dooranayay, maa lam yakun, ma asaaduusan dembi ahayn, hadduu dembi yahayna dadka midka ugu fogaasho badan ayuu ahay. iyo rasuulku inuu dhahay bucisu bilxaniifiyati samxaa, diinta xaniifiyadeheeday oo masaamixidda badneed ayaa layla soo bixiyey. taysiirkan hadda daatadiisa lagu isnaadiyey oo ilaahay uusan dhihin wanuyasiru lyusra laka, ma uusan dhihin, waxay markaasi waxay tahay waxay ku ogeysiyeysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu shareecada u makansanaayo inay tahay si quwad leh u makansanaayo. ilaahay subxaanahu wa tacaalaana markaasi uu qalbi dabci qalbigiisa uu ku shaabadaynaayo, oo dabci qalbigiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku samaynaayo, oo diinta lagu shaabadaynaayo. marka waxa weeye shareecadii sahlada ahayd weeye dariiqatul yusra fii xifdi lwaxyi waatadayun, waxaasaa laga wadaa. markaasuu dhahay ilaahi subxaanahu wa tacaala wanuyasiruka, waanu kuu sahlaynaa hawdha ilaahay, lilyusra, tii sahlaneed ayaanu kuu sahlaynaa. fadakir, waani yowdha ilaahay oo qur-aanka ku waani, in nafacad, hadday anfacayso, adikraa, waanadi yowdha ilaahay. fadakir, waani yowdha ilaahay, sayidka maxamedka ahow, qur-aanka dadka ku waani, shareecadii ilaahay kuu sahlay, in nafacati dikraa, waanadu hadday anfacayso. waxaa meesha ku jirta min baabi liktifaa wa ilam tanfac, hadday anficin hataa, bacdi way anfacaysaa bacdina ma anfacayso ilaahay saabiqadiisa siday ku dhaqday. marka laakiin dadka kii waana qaadanaya kaan waana qaadanayn intaba waxa weeye waa la waaninayaa, waxna waa loo wada sheegayaa. ilaahay kii uu khayrka la doonay ayaa alla waafajinayaa, kii kaleentoodna hadda ilaahay shaqinimada u qadirane waxa weeye maaragtay ilaahay waafajin maayo, laakiin alla asagaa kale yaqaani
qofay anfacaysay qofaysan anficin intaba waa la waaninayaa. Saasaa markaasaa la leeyahay, in nafacati dikra way lam tanfaca meesha ku jirta xataa haddaysan anficin. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, sayadakaru waxaa waansamaya u dhahay ilaahay, man yakhshaa ruuxi cabsanaya alla ka baqaaya. Waani ayuu dhi ilaahay qur-aanka ku waani u dhi ilaahay, in nafacati dikra u dhi ilaahay waanacada hadday anfacayso iyo haddaysan anficinaa ku jirta. Sayadakarudaa kuwa cadayaysa waxaa waansama u dhi ilaahay, oo waxa weeye aayadaha qur-aanka ku waansamaya, man yakhshaa ruuxi cabsanaya oo ilaahay ka baqaaya. Wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraana u dhi ilaahay, oo waanadaas ka dheeraanaya oo ka tegaayo oon saasna u milicsanaynin, al ashqaa midka shaqiga. Qofka marka aayadaha ilaahay ku waana qaata waa qof saciid ahoo liibaanay. Midka markaasi ka taga na waxa weeye waxaa weeye qof shaqiya waaye, oo markaasi waxa weeye ayaan darsada weeye. Wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraana u ilaahay, al ashqaa midka shaqigaha ka dheeraanaya, oo waxaa laga wadaa midka kaafirka, alladii kaasoo yaslaa gelaaya annaara naarta alkubraa oo weyn gelaaya, waa naarul aakhira weeye. Alladii kaasoo yaslaa gelaaya annaara naarta alkubraa, naarta waa weynta markii leh naarul aakhira laga wadaa. Naarta adduuna naaru suqra ayaa la yidhaah, suma bacdiyeeda laa yamuutu ku dhiman maayo, fiiha naartaas oo raaxaysto, walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Suma laa yamuutu ku dhiman maayo ilaahay, fiiha naarta, naarta meel ugu dhimaayo maaha, ilaahay dhimashadu raaxa weeye. Walaa yaxyaa mana ku noolaanayo, xayaato wanaagsan ku noolaan maayo. Marka nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa, uusan weligiiska bixin. Ilaahay marka wuxuu dhahay haddana, qad xaqiiqaha aflaxa waxaa liibaanay man duul tazakaa dahiray naftiisa, qad xaqiiqaha aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, man tadahara bil iimaani weeye, iimaan qof ku daahir noqday oo naftiisa ku dahiray. Qad xaqiiqaha aflaxa waxaa liibaanow ilaahay man tazakaa, ruuxi dahiray naftiisow ilaahay, oo wadakara xusay isma rabbii rabbigiisa magiciisa xusay, fa sallaa dabeedna dukaday shanta salaadood. Markii ilaahay uu dhahay subxaanahu watacaalaa aayaadka qur-aanka ku waani uu dhahay ilaahay, qofkay anfacaysa ee kaysan anficayn, ilaahayna uu sheegay subxaanahu watacaalaa dadka ku waana qaadanaya aayaadka qur-aanka iyo kuwa ka dheeraanaya ma'aalkoodu waxa uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa liibaan u dhahay ilaahay, man tazakaa u dhahay ilaahay, man tadahara bil iimaani, iimaan qof ku daahir noqday oo naftiisa iimaan ay ku daahir noqotay, qofkaas ayaa liibaan u dhahay ilaahay. Qofka mu'minka ilaahay subxaanahu watacaala liibaan ayuu u sheegay. Wadakara isma rabbii rabbigiisa xusay u dhahay ilaahay, xuskaana waxa weeye waa tag salaada oo markaasi la xiranayo takbiilatul ixraamka wayaa la yidhi. Meelo badanoo hadda axaadiisa soo aroortane aayadda tan waxa weeye iyo aayaddan kale waxaa loo daliishadaha la yidhi sakaatulfitriga, sida soo aroortay axaadiisa sakaatulfitriga, man tadahara ruux dahiray naftiisoo sakaatulfitriga ku dahiray, wadakara isma rabbii rabbigiisa xusay, oo xuskaana waxa weeye markii maaragtay ciidda la gaaro, markaasi waxa weeye waa ciidulfitriga weeye weliba, markaasi takbiirsanaya, fa sallaa dabeedna dukado salaadi ciidda dukaday. Saasna waa la yidhaahdaa macnaha iyadana tafsiirkaas waa soo arooray. Shanta salaadood haddii lagu fasirane wadakara isma rabbihi waxay noqonaysaa markaasi takbiiratul ixraamki, salaada lagu xiranayay. Fa sallaana waxay noqonaysaa shantii salaadooday noqonaysaa. Intaasba way wada ixtimaashaa, kulligood waa ixtimaashaa. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, hadda markaasi nafta waxa weeye la dahiro oo iimaan lagu dahiro, alla la xuso subxaanahu watacaala, salaadaha la dukado, umuurul aakhiray kamid taaliid. Qolooyinka kufaarta ahayna arrintaas way ka jeesteen oo umuurul aakhira waxba samayn maayaan. Markaasuu dhahay ilaahay bale tu'siruuna waxaa doonanaysaan ow ilaahay, alxayaata nolosha adduunyaa u dhow, ama yo haddii la akhriyo waa laba qiro sabciyataane, bale ayuu dhi ilaahay kuwa kufaartaahi yu'siruuna waxay dooranayaan, alxayaata nolosha adduunyaa u dhow, xayaatada adduunya ay aakhirada ka doortaan. Meesha dadka muuminiintaahu ay waxa weeye aakhirada ay doortaan, kuwaana waxa weeye dooranayaan adduunyada ay dooranayaan.
ومركز هذا بشانو للإضراب ومركز شيء مركز مقدر أو مقام وكينا أي مركز هذا لججي سنة بلا أيون إله يؤسرون وحي دورنا يان الحياة نلوش الدنيا أولو والآخرة آخرة يقول إلهي أو جنة شملنا إيسا خير تي خير بدن وي وأبقى تي باقى هنشب بدن وي والآخرة آخرة يقول إلهي خير تي خير بدن وي أو قفك مؤمنك وخير بدن وأبقى أباقى هنشب بدن وي معايا للسعادة وحي كل من إيسا جسمانية هي مثل روحانية هوي هدنا اللذات كذا أمسا جنة وحل لقوم عن سنة أيو وضدك مؤمنين تا إلهي سينا جنة إلهي ياله واحد دنا آلام أمس حنون أمس مروك يوح ومارت يلا كهذا يقدر سيهين معها ودائما وي واسك دائن واسك باق وي لكن الدنيا دساس ما الدنيا وح قصدي الغصيانة آلام فرب بضان أركيسا واحد بضانوك حنون جاد أركيسا واحد كهتاد أركيسا مر والبو حوي وحاقد لهن كدورات ومر والبوي على سنتها الدنيا لكن آخره ساس ما مر كاسور إلهي والآخرة خير وأبقاه الإلهي إن هذا مت كانوا الإلهي مشار إليه وحواي إفلاح من تزكى وكون الآخرة خيرا قفك ظهر سمي إنه ليباني آخرنا أي خير بدنتاي أي باقي أهانشب بدنتاي إن هذا مت كانوا الإلهي لفي الصحف صحفت أيو هذا الإلهي الأولى أهرا كتبت وحوي سودك تي قران كان هرتيسة أيا أيا جنا ساسوك على كتير لي إن هذا مت كانوا الإلهي لفي الصحف صحفت أيو هذا الإلهي الأولى أهرا صحف إبراهيم نبي إبراهيم صحفتيسة أيو هاي يو موسى نبي موسى وحال شيخ نبي الله موسى إنك سؤال لغير حجحسن يهي إن مركز توريات كهر صحف أول هاي أبس هذا لكن ما يشان وحال قوة سير هاجحة صحف إبراهيم نبي إبراهيم صحفتي سيئها طول إلهي وطماني هذي يو موسى نبي موسى نوحوي وطوريات كنبي الله موسى ساسا نرهاجح ساسا مركز سال لي صحف إبراهيم وموسى ساسا لي يصحفت أنبيادك لنبي الشيس وكلا إيو وحال قولي أبي ذر مسجد كان قلو دهي مركاسا رسولك عليه الصلاة والسلام وحاو دهي مسجد كوهو اسكالية تحييو صلاة إلى تحيية المسجد آجرت مركاسا رحيوري محيطي تحيي ديس رسولك الله لبار رقعو الدكاني سيدوايو دهي مركاسا رسولك إليهو إلهي مكو سود دي الشي ومما كان في صحف إبراهيم وموسى مركاسا رحيو رسولك أبا درو وحاد أخرسا قرانك قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى مركزان رحيو رسولك إلهي صحفت النبي موسى محيه مركزان رحيو رسولك عبروين هذه وحاكو قر هذا مثلا وحان لعجيب يون لا يابي من أيقن بالموت قف موت يقيني كيف يفرح سيء فرحايا وحان لا يابي ياكو قر هذا من أي قنا بالنار النار قف يقيني كيف يضحك سيء قسلايا ما دو النار يقينو قبا قسل كرتا وحان لا يابا كقر كيدا قف الدنيا أركي يقد قدون كيدا أهل كيدا مربسي أي كدقيسو سيء وحسلايا وحان كقر هذا وحان لا يابي أما سيء لا ياب قف يقيني قدرك إلهي ثم بعد كيدا وحوي عرونا أيه وحبار دعي مركاسو عرونا يا قدر كإله يا سيدا وحان لا يابا كقر هذا قف حساب يقيني كبعدنا عمل أن سمينين عمل آخر سمينين أبي ذر وحاك لو أو دهي رسول كان كو دهي صحف إبراهيم نسي إهد مركاسو ده يوري أمثالي إهدي لمانت هذا أو حاك قر هذا بقري هولا صلي ذي أو لإبتلي أو لكذي يو أنو كومد درين ومده إن أدمارت هي الدنيا كأرورسته والدنيا ذا مركز أتكجم عصته ولكن وحن كود دري إن أدمارت هي الدعوة المظلوم كأدي عليست متكلم جرد دري يا هبار كيسة إنه نقصو جارين معناه وحال جوا ذا
ظالمka iyo madluumka inaa u garsoortaa la rabaa qofki madaxa waxaa la rabaa oo madax ku naqo kara inuu ظالم iyo madluum uu kala cili karo oo u kala garsoori karo oo dacwatul madluumka alla uu ka celiyo maxaa yeelay waxa uu dhahay anigu celi maayo ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala walow kaanad min fami kaafirin gaal afkiisaba ha ka timaado gaalka laftirkiisa meelaha qaarkood in laga gardaraado lama rabo waxaa ku sugnaaday amsaal ayaa ku sugnaaday oo waxay ahday miisaal weeye ama xigmo qofka caaqilka waxaa laga rabaa inuu yeesho saacad oo rabbigiisa uu la faqaayo iyo saacad uu ku fikirayo uu fikirayo sancada ilaahay oo koonkan iyo saacad markaasi xaajadiisa khaaska uu la khaali noqonayo wax cunowga iyo wax cabidda iyo wixii soo raaca qofka caaqilka waxaa laga doonayaa inuu noqdo mid daamica ilaa saddex maahine oo ilaahay jannadiisa uu damco ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisana uu ka khowfo ilaa saddex mooyaane ayaa la yidhi waxaa weeye markaasi macaadkiisa dambo waa inuu usaad qaata ceyshkiisana inuu adduunyada uu kasbadaa weeye shay aan muxaram ahayn waa inuu ku macaansadaa qofka caaqilkaa waxaa laga rabaa inuu qof basiira noqdo siminkiisa qof la socda oo aqoon u leh inuu noqdo oo haddana qaabila sha'nigiisa lisaankiisa ilaaliya qofkii ha kalaamkiisa ka tiriya inuu camalkiisa ka mid yahane warkiisu waa yaraanayaa dadka warka badanne ma fiicna maa laa yacniga ku hadla weeye marka hadalla sidaasa ayaa markaasuu sheegay biidar sharkeen intaasuu ku egyahay wallaahu subxaanahu watacaala aclam wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.